si loo helo hoggaamiye la jaan qaadi kara siyaasadda ay la timaado dawladda waliba oo dalka ka curata waxa laga marmaan ah in isbeddel cusub lagu sameeyo dhamaan madaxda haya xilalka ugu muhiimsan ee dawladda sida kan gobolka iyo hoggaanada ciidamada qaybahooda kala duwan dikreta ka soo baxday xafiiska looga arimiye dalka ayaa xilalkii looga xayuubiyay ku xigeenadii maamulka gobolka Banaadir waxaana la magacaabay ku xigeeno cusub si ay u sii amba qaadaan howlaha horyaala maamulka gobolka Banaadir xilalka la magacaabay ee sida gaarka ah isha loogu hayay waxaa ka mid ah hoggaanka amniga iyo siyaasadda oo loo magacaabay Maxamed Axmed Diiri Yaboo oo horay u soo qabtay xilkan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in caasimadda xilligan ay ka jirto baahi amni oo u baahan in waxqabad looga dabaasho xilbaan hore Cabdi Barre ayaa qaba in howlo muhiim ah ay hor yaalaan hoggaanka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir isagoo la hadlay Shabeelle ayuu sheegay in aysan jirin wax wada shaqayn ah oo horay uga dhaxeeyay qaybta amniga gobolka iyo hoggaanada amniga degmooyinka magaalada Muqdisho arrintaasina ay noqotay caqabad weyn oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo waxa uu sheegay in hoggaanka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir looga fadhiyo in ay isla xisaabtan ku sameeyaan xafiisyada amniga degmooyinka si wax looga qabto amni xumada xilliyada qaar ka dhacda degmooyinka caasimada degmo gudoomiyaha ku xigeenada oo amniga shaqada ku leh maaragtay iyo gudoomiyaha waaxidyada isla xisaabtan in la yimaado qofka hadii la magacaabo in shaqadiisa lagu daba galo oo hadii uu mataqaana shaqadiisa ka soo bixi waayo intaas oo sano in shacabka qofka uu hor fadhiyo maaha umadu waxa uu isbeddel bay u baahan tahay markaas isbeddel in la yimaado in macnaha gudoomiyaha gobolka naftirkiisa waxa leena mataqaana degmooyinka waa inuu ku wareegaa waa inuu uga shaqaalaa dad asiga u shaqeeya ee dabagala oo sameeya gudoomiyaashu ma degan yihiin horta degmada ay mataqaana ku magacaawan yihiin ma degan yihiin mise degmooyin kale kasoo kacaan degmo kale kasoo kacaya ee degmadii oo mushaarka ku qaadanaya aan seexanaynin aan u malaynayo mataqaana shacabka inuu wax u soo kordhinayo marka arrimahaas ayaa muhiim ah inuu wax ka qabto baan mataqaana gudoomiyaha gobolka way madale aan tusayna ama aan ha aad iyo aad qofka sabab shaqo u leeyahay qofka sana shaqadiisa in lagu la xisaabtamo waaye gudoomiyaha gobolka amniga ee maaragtay ee cusub ee la magacaaway arintaas ayaa lagu fadhinaa inuu degmooyinka dabagal ku sameeyo gudoomiyasha amnigana oo mataqaana iyo gudoomiyaha waaxidin iyo arrimahaas inuu dabagalo marjacana oo ula laabto asiga iyo madale ee arrimahaas ka shaqeeyaan oo ilgaar ku fiiriyaan ayaan ka sugeynaa shacabka dhan intaas bay ka sugeeyaan magar lamaha amniga qaybahooda kala duwan sida booliska iyo nabad sugidda ka howlgala gobolkani Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyay laba jibaaray howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda caasimadda waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday howlgallo xoogan kuwaasi oo lagu baarayo gaadiidka iyo guryaha ku yaala caasimadda si loo xaqiijiyo amniga magaaladan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami